Daafurka ololaha nabadeynta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka tababarka ciidanka booliska ee Jarnal Kaahiye. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kulanto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, oo ka hadlay daafurka barnaamijka nabadeynta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid laga fulin doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shir wareega aan wadno oo aan maanta halkan ku furnay oo degmooyinka aan tagi doono waxa nasiib darro noqonaysa dadka mutacallimiinta ee dhalinyarada saan ugu istaagay in aan si buuxda uga qayb qaadan dhammaanteenna. Waxaan rabaa madaxda hore fadhiso inaan la wadaago nolosha dadka gadaal fadhiya ay ku jiraan. Waa waxyaabaha aad u wanaagsan runtii in la isku baraarujiyo. Waxaan la qaybsaday kulaylka ay ku jiraan meesha ay fadhiyaan. Waxaan la qaybsaday biyo la'aanta. Waxaan la qaybsaday duruuf kasta ay ku jiraan dadka gadaal fadhiya. Laakiin maxaan ka bartay? Waxaan ka bartay inaysan ku soo laaban mar dambe haddii ay noqon lahayd kulaylka iyo biyo la'aantaba. Waxyaabaha gaarka ee duruufta gaarka aan ka bartay waxay tahay su'aalaha ah dalkan waa nabadeyn karnaa ee goormaan u wada dhaqaaqaynaa dhammaanteenna. Jawaabta kooban aan sii waxay tahay u dhaqaaqidda way bilaabatay. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iyadana halkaasi hadal ka jeedisay, ayaa ka hadashay nabadeynta magaalada Muqdisho. Waxaana dhalinyarada ay tusaale ugu soo qaabatay deegaanada kale ee Soomaaliya sida ay nabad uga jirto. Dhalinyaro fara badan oo hadda halkan ka hadlay hadalladooda si qiiro leh u soo gudbiyey oo aan la wadaagayno, haddana dhinac kale kama aysan hadlin xaqiiqda ayaan qabaa ka wasiir dhalinyaro iyo isboorti ahaan, waayo waxaan ahay xog ogaal buuxa. Sidee ku dhici kartaa dhalinyarada Soomaaliland ku nool in ay ilaashadaan amniga magaalooyinkooda? Sidee ku dhici kartaa dhalinyarada ku nool Puntland inay ilaashadaan amniga magaalooyinkooda? Sidee ku dhici kartaa dowlad goboleedyada kale amnigooda inay ilaashadaan oo ay ilaashan waayaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho? Horta, ilaaliya amniga gurmadka waa kadib markay wax dhacaan. Dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan ka rabaa hooyayaal in aad u istaagtaan ka qayb qaadashada xasilinta magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay mucaaradka lagu hayo dowladdiisa, wuxuuna sheegay mucaaradkan uu yahay mid soo jiitamaya muddo, isla markaana loo baahan yahay xilligan in la iska ilaabo. Anigu maanta qalbigayga idin kala hadlayaa, waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo 1 bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in motion laga keeno. Waa xaqiiqo wey, maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markii waxaa laga hor keenay mucaaradnimo, mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo aan indhal ahayn dhagar lahayn oo ah dhaqan horay u jiray. Dowladdii dowladdan ka horreysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradaya dowladdaas ee ka soo qayb gal. Waa xaqiiqo wax idin sheegaya. Oo waxaan ku yidhi dowladdan 6 bilood jirtaaye maxay ay samaysay lagu mucaaradaya dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqada idin sheegaya. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa waxaan ku iri waqtiga la siiyo dowladda. Dowladdu waa urdun, haddaa la doortay sanada siiya
waqtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan nibaan maxamuud shiikh telefishinka bulsho magaalada muqdisho